waxaa maanta baaqday kulan ee magaalada Garoow ee ku yeelan lahaayeen xildhibaanada golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland kuwaas oo u qorsheysnaa inay ansixiyaan wax ka beddelka xeerka doorashooyinka Puntland kadib xiisad dagaal oo ka dhalatay magaalada Garoow waxaa ku wada sugan ciidamo iska soo horjeeda oo kala taabacsan xukuumadda madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani iyo siyaasiinta mucaaradka Puntland oo ka soo horjeeda wax ka beddelka lagu sameynayo xeerka doorashooyinka odayaasha dhaqanka iyo aqoonyahanada Puntland ayaa bilaabay wada hadallo lagu xalinayo xiisadda ka taagan magaalada Garoow taasoo sababtay inay boqolaal ruux ay ka barakacaan gudaha magaalada qaar ka mid ah isimada dhaqanka Puntland oo la kulmay madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani saraakiisha ciidamada ee dhinaca siyaasiyiinta Puntland ayaa sheegay inay ku guuleysteen dejinta xiisadda waxa ayna baaq u dareen ciidamada ka kala yimid magaalooyinka kala duwan ee Puntland ee isku horfadhiya magaalada Garoow siyaasad baa la isku hayaa madaxweynuhu Doraab wuxuu ku baaqay inuu gogol dhigaayo inuu mucaaradka la hadlaayo inuu dadka soo dhaweynayo waxa rabnatiyo ficil ah laakiin ficil ciidan maanta ma filayn runtii mucaaradka waanu habeen hore iyagana ee raggayaga rag ka midii la shirnay waanu ku niray madaxweynuhu hadduu xataa wasakh ismari uga jawaabi ka dhaan dadweynaha u jawaabaya may ahayn markii ciidankii safalkiisa maqleen inay maanta ciidamadooda mucaaradka soo baxaan labadaba runtii aad baan uga xunnaa waana cambaaraynayna maanta magaalada dan Garoow in ay ka qaxaan ciidamadii dowladda oo iyaga maarta cashuurtooda la siinayay arrintii islaanka ayaa galay madaxweynaha ugu tagay maxaa to qasriga uu magaalada ka deganaa way soo afkarteen islaankii waa uu noo yimi af konton nin baanu ku fadhinay meesha tan islaankii baana soo dhex fariistay oo noo yimi uu noo sheegay madaxweynaha iyo waxay ku soo wada hadleen sacad oo odaynimo leh oo maxaa ahay togada tashi leh oo isafkar leh bay madaxweynuhu u soo wada hadleen wayna soo afkarteen waxayna ku soo afkarteen in ay ku ekaato ciidan walba iyo xiriirihiisi iyo ciidamadii meeshii uu rugta u ahayd inay ku noqdaan oo ku ekaadeen bay isku soo afkarteen idinkana waxaan idin leenahay wiilashiyadii baa tihiin na maqla noo hoggaansama ku noqda meelihii aad fadhideen iyo laglihiina aad joogteen idinkana intaas baan idin leenahay wararkii ugu dambeeyey ee saaka aan ka helayna magaalada Garoow ayaa sheegaya in xaaladu ay tahay mid degan isla markaana isu socodka dadka gaadiidka iyo ganacsiga ay si caadi ah u shaqeynayaan bila ka hor magaalada Garoow waxaa dagaal uu ku dhex maray ciidamada taabacsan xukuumadda madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani iyo siyaasiinta mucaaradka Puntland waxaana dagaalkaasi dhimashii dhaawac ku noqday in ka badan 3 ruux waxaana magaalada Garoow xaaladeeda oo noqotay mid aan caadi ahayn taasoo keentay in shalay saasan colaade laga dareemo gudaha magaalada boqolaal ruuxna ay ka barakacaan.